meedhiyaha qola reer cali la dhaho ayaa u yeeratay yeerista ay u yeeratayna dhib muddo soo hayay oy gagsan waayeen baa sababteeda keentay ninkii cidda waas u ahaa cowlahanka oo idil yaa ciddii reer cali aheyd baaba-casaday dhib haddii u geysto walaal iyo akhrib iyo intuu dhoweyd cid loo sheegtaa la waayo dhalaal hore ugu dambaysay qoys baa ka sheegtay gabar buu dacweeyey baa la yidhi reer cali bay u yeerteen warki baa sheegteen 7 nin oo komiti oo reer cali ambixiya aniga oo 9 reer cali ah haddii ambixiyey waxa ii imaan karo ila hadli kare ma jiro yiri waxaa la dhihi jiray zamani madaxweynayaasha afrikaanka ayaa sharciga ka weyn hadda madaxweynaha afrikaanka oo kale unbuu noqday oo sharciga waa ka weynaaday waxaa kaloo jirtaa reer cali inuu baaba-ay ooy kow ka tahay cowlahan uu shaahid furi cowlahan ninkii u yeerta oo rabo 8-9 ee kale inuu u yeeri anna shirka aan ka maqno maxaa jira haddii la dhahna anaba wakiilka ee reer cali uu leeyahy ugu dambeen gafanaha u yeerta cowlahan aniga la iima yeerin 9 reer cali ah mathalay markii la wareystayna wuxuu yidhi anaa mathali marka reer cali sidaa iyada ee dowladdan hadda socota ee dhisan inuu ka maqnaado waxba uusan ka ahaanin wax hadal ee uu soo qaadi karana ay jirin buu goostay reer cali wuu gagsan waayey meeshana iskugu imaaday waxay leeyihiin reer cali waxay ku hadli doonaanba idinkaa maqlaysiina warkeedda ana ii dhiibeen intaan fadhido waxaan guddoonay baa la leeyahy inuuse laga bilaabo saacaddan aan taaganne unuse annaga ugaas noo ahayn aniga cabdi aadan khayr baa lii dhahaa qoyska reer calina waxaan ka ahay geedi yuusuf waa la iga yaqaanaa caradoo nin oday oo caan ee baan nahay gabadha dhaarhoor soo sheegatay aniga adeerkeed baan nahay reer cali baan u yeeratay gabadh oo u fadhiistay reer cali gabadhii wax wuu u qaban waayey waxaa la yidhi gabadha reer cali waxba kuma qaban karo ninkaa waan ka cabsanaynaa wuu na diiday waxba kuma qaban karaa la yidhi ninkii gabadha eedada ama ay u tahay ama adeerku u ahaa ay 4 ama 5 soo kala tirsan yihiin la yidhi reer cali waxba kaagama qaban kara ninkaa ani ugaas ima aha kalsoonidii waan kala noqday laga bilaaba maanta aniga oo geedi yuusuf u dhasho cabdi aadan khayr lii dhaho waan kala noqday ninkaa ugaas ima kalsoonidii waan kala noqday aniga cabdi sheekh rubad baa lii dhahaa ee biilaan u dhashay reer cali waan ka sii ah boqorkii qoyska reer cali wuu ku fariistay danahoodii buu gafiyey geedka cawlihan wuu ka qadiyey kii dowladdana wuu ka qadiyey labadaba waan ka qatanne 9 iyo guddi maan ahayn labadiiba geedka ma tegi karaan meeshooda asanaa galay buu yidhi iska joogan duurkooda sidaa la aglil haddaan qoys nahay oo geedka cawlihan nalaga qadiyey kii dowladda nalaga qadiyey haddee marka hore ninkan wuxuu ahaa nin annaga cawlihan u keensanay kalsoonidu waan kala noqonay cawlihan u maqal ninkaas kalsoonidu waan kala noqonay aniga oo la yiraahdo Bashiir Sheekh Cadow oo ah nin reer cali oo reer Yuusuf Cali ah maanta waxaan iskugu imaanay meeshan raggan aad aragtaan ee guddiga ah waxaa laga wada hadlay arrimihii oo ma aragtay ninkan xaaladdiisa waxyaalo badan oo hadda miidiyaga aan hadda aanan ka hadli karin baan isla falanqaynay sii wad soo wad arrintii waxaan gadgadinno oon intu u wadno oon intu u wadno waxayna dhaafin weysay go-aanka annagii sida ay duqeyda sheegeen ninkaas aniga hadda kula hadlaayo iyo maanta 9 annagi oo iyo guddiga oo meeshan waxba ka maqnayn waxaan ahayn rag isla shaqeeyo cawlihan wax la qaybsado qaaraanka cawlihan loogu yeero bixiyo ayagana laga qaato waxaa dhacday in cawlihan markii loo yeero 9-kiisa 9 kaanaga laga tago garaadadiisii 8 kale markii loo yeero kaanaga kuma jiro garaadadii 9 u lahaa garaadadii odayaalka guddiga ay lahaayeen duq annaga waa isku wada qaatay marka haddee shaqadii haddii uu isku wada qaatay atii asaga uu lahaabaan annagan inaan gafinno go-aan ku gaarnay nama mathalo ugaasna nooma aha gaariga 3-4 taayir uu ku socdo mid haddii laga banjariyo 3 buu qadhow qadhow ku dhiyo cawlihana waxaan idiin sheegayay duqii 3 gaari 3 lugood buu ku socdaa wax badanna waan ka wada hadalnay cawlihan badan oon isogeyn baa jireen oo inta joogeen cawlihana waa idan soo dhoweyneynaa
ninka anaga bari buu naga yahay ugaas nooma aha saacada laga bilaabo waana go'aan raac Cali uu isku raacay oo dhamaantii isku raacay anaga Hussein aadan saaq baa leeyahay aniga ee Cali baan ahay ugaaska kalsoonidi aan ku qabnay waan kala noqonay waxaadna uu noo hayna ma garanaynaba sagaalii uu fiijiyay gudiga uu fiijiyay ninkii maalin uu jabka gashan karo buu la socon aniga Hussein aan isaaq baa leeyahay mudnaanta lambarka iyo wanaaga waan kala noqday in hun ninka soo hoona maxmuud in uu inhay ma imaan wala hawaan uu hanay haa aan ma uu hanaa ma uu leeyahay mahay laha xaraman haa aan ma aan asana um ma aan laga min laamo wax kan hun u hayna ma laha kan hun ma aan qolay uu leeyahay hanu imaan meesha aan aan yimay suu amni ma leena walaalkan aniga Xasan Sheekh aadan kabiir baan bay subaan raaw sheekh baan waad garanayseen nimaani garanayn magaaladan waa yar yah dibki ninkan walaalkan waxba kama qabnaanaga dibki walaalkan uu nagu qabtay ba heerkan gaarsiiyay inaan sidan dhahno dibki uu nagu qabtay baan gaarsiiyay nimaan xishooreyn nimaan waxa dhowreyn nimaan waxa ahayn awliyaha inaan ka baxno oo gooni ka noqono ninkan aan gaarsiiyay hadda aniga awliyaha ka bixmayna laakiin ugaasnimadiisi baan ka baxnay ugaasnimadiisi baan ka baxnay kuma jirno ugaasnimadiisi bari baan ka nahay awlahana wadaad awlahanimo iyo reer Cali garab ka doonaysaan ninka asaga meeshan ka istaagnay ka istaaga maca salaama anaga awlahan ninkaan doon ninkii awlahan doono qoys uu ka hadlo ninkuu doono anaga waasno ahoon raacayna oo noqolnahay oo ninka ahayn marka saas awadeed ninka asaga bari anaga sagaalaha aan ugaaska waan kala noqono kalsoonida dhib uu u geystay cid reer Cali daraadeed ayaan ogala noqono waayo aniga ciileeran ka yimaaday ciileere waa front meeshaas weeyey dagaal badan baa ka dhacay dad badan baa ku dhamaaday maalinkii ragga lagu laayay ciileere dhexdeeda ugaaska wuxuu yiraahday baylataatuna kufa waa arrin aanan qabanin Caliga kale inuu lala qabo ma aanan moodaynin annaga godob gaar ayuuba noo geystaba arrintaa iyada kaba baan ka rabnay reer Cali inuu nooga soo bao arrintaa iyada heeta reer Cali nagamu soo bayn annaga khaas nagu noqotay hadda iyadoo sida annaga dhibka aan qabnay oo waxa arintan nagu taalay ayaa Caligi haddana laftiisa qeylin haya oo noo noqday garab marka ninkaas ayaga annaga waan kala noqonay kalsoonidii qoyska reer Cali waxaan ka imaaday aniga doogasho hadii aan imaaday laba arrin baan meeshan u imaanay mid waa gabadhii ceebla ahayd taasaytu waa arinteedii wax dadka gudiga ah loo bixiyay waxba kamay qabanin waxbana waa laga waayey inuu haddaad guddiga la kulmo taa xaq u tur way dhammaatay taayade waxaa soo hartay reer Cali maanta waxaan idiin sheegaynaa cowlahanow ninkii aan soo dhisanna ee gafna ahaa gafnarka ahaa ee kaluulu aan ka reebnay ee cowlahan u fariistay ee reer Cali u fariistay ee kaluulu aan nire maanta nadiif baa iska leh meel saar inuu asaga maanta nin loo soo marayo asaga uu yahay maanta oo reer Cali uu yiri reer Caliga isu imaado egi la kulmaba uu dhaho anaa reer Cali u fadhiya oo lagala hadli la'ay oo wiil shaqo aan geysan la'anahay odayaal aan u tegi la'anahay meel almari la'anahay taa horta waa taa waa tii dowladda midda kale sagaalihii asaga sida asaga loo keenay baa horta loo keenay nin asaga shaqo uu ka bixin karana ma aha odayaasha uu yeerinaaye sagaalayaasha ah egu u yeerto asaga uu ka reebay laakiin reer Cali baa sagaalihiisa reer Cali asaga wata reer Cali kama qaadi karo oo intuu asaga ka qaado sagaalnimadii asaga ma tuuri karo annaga asaga maanta kalsoonidii waa kala noqonay aniga Xasan Sheekh Maxamuud Qayli la dhahaa nin reer Cali oo reer Beylaan ahay oo weliba qoys reer Farax Beylaan la dhahaan kasii tirsanahay aniga ugaaskan markii la calay masaar hayay baa man cudurdaar ka keenay oo waxaan dhahay ninkan ugaasnimada ma wari doono waa la ogyahay asagana wuu maqlay annaga oo tabaneeyay ku dhow yaa ma taqaana aan diidnayba in ugaas laga dhigo laakiin waa nalaga xoog badiyay oo reer Cali baa naga xoog badiyay dibki asaga ahaana maanta reer Cali wuu haystaa marka waxa waayo anoo ku hadlahayo codka reer Beyle oo weliba qoys ka sii reer Farax Beyle ah ninka la dhaho Xaamud Sheekh annaga waan kala noqonay duqnimadii iyo ugaasnimadii uu noo hayay kalsoonida waan kala noqonay waxaana u sheegaynaa awliyahan haddii aan reer Cali nahay annagoo qoys qoys matalayna oo odayaalkii reer Cali aan ka mid nahay inaan ma taqaana kala noqonay kalsoonimana
أنا كلا نقولني بان أشيجنا عولهن ما زال هذا فلنا رجال على تدور لفوض واي وحكم مقرمله وهو سكر رجال علي لبعت ديسة هاي ستو أنا وحال دارنو حاج عثمان سكار بلال نرجع ديسو فلنا مرك وعواي أضيع شر رجال علي مش رزقه ما بكملنا رجال علي وهو شكتي وقاسكي أولهن سقال كتب وقاس كويا أم بارنا كنا كملنا أنا ككري قبل كري خبر كري دابا مقر دولة ما كم قلنا مثل تشان مثل فرت الله قل قري مثل كل بارس كنا قلنا أولهم بنو شيء هنا لك أنا كنا ما بسلو بانك بحنا كم جرو وقاس مدي سو بانك بحنا لكن لا وقاس بحنا وقاس كنا وانكرنا وقاس كنا هنا لك أولهم بنو شيء هنا وأنا أقصد أن أنا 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 أقصد أن تظل الفوضى رجع عليا سقالي هذا الكوضة أولى يا القارن وأنا كل شيء هنا وأتكبر قبي أنا يا محمد وأنا دبر بليرة نن رجع له رجع سبحانه وهان كم ده هاي دقيدة مقالة جارس جوكت رجع عليا متشان كم ده وهان هاي دقيدة لش قيا سقالا سيدا يدك خراب وش يجن دك دقيدة جوه رجع وش يجن واحد بسبب باكين تا وحان ويني هل قف وعدار هي عليها كم ده ونكا كم هتشيكتو وان ويني مرها ديسات هاي وحالي يرقور بوح فيق باك عيسا ارنتان هادا واح السوء اسبوني وارنتا قبل اللقاء هالي وشغالة كب هنا ايو وحان اسكود دايني انا انهور استاقنو ارنتا انا مسلحاك انا نقو دقية سال اكتين بو ميالك استولة جوغو daqan baalaleeyahay duqay baalaleeyahay ugaaska laftiisa daqan buu ka imaaday kaal jaab uu ka imaaday waa wax lagu soo dhaqi jiray oo lagu soo dhaqmi jiray ismaamul community uu iska leeyahay buu aha waa la soo doortay ugaasnimada caloosha kala mu soo bixin intii ugaasnimada saartay iyo qof qof uu cunay cid baa ka baxsan wayse waxaan ku tashanay oo go'aan ku gaarnay oo isku raacsanahay إن أنكل سوري دي أن شلسين أمانت كلا نقول أنا جاي واحد أنو استعجل أو هذا الأنسي جل هي ماشي متجرو واحد شيء جل ربعون بيش عولهن أي واحد إير جل كل نول ورك أضياش أي بحيين إن الجستان قوس كرال على الله هي ماشي نو كشري تدبر قوس وككوبين يهي مدوجا شو كإمالي الأرو كإمالي بناري بوك إمالي وحكا إمالي لاب إلى هامي وحن ما شفر ليا بالعان اللي يرى منك مجرته وضيال كلواي وعلى تشري تشري يا ديلا تشري وعنك وحال أغادي نكا أغاسك الشاي غير على أولايا أو لو قلت لك كلام مجرو وحير غير على إسكبر نافع عد أولاها لهو سقال كتاب دي ميزان لصار أن ميزان لصار إن عيق ميزان كولي marka waa sida loo sheegay aniga oo duqay ana mar alla markii la shiray haday dawlad tahay haday cawlan u yahayba oo zayaashi uu ega reebay oo ima yeeray sida darted waxa la gaaray go'aan go'aankaas oo kama dambeyn reer cali wuxuu isku raacay kalsooni wax la dhaw inay kala noqdeen cawlahan arintaas iyada ee meel u joogo ha maqlo.